بسم الله الرحمن الرحيم رمضان كريم waxaan maanta xaggan isku inaan ka hadalno ujeedkii iyo ahdaaftii loo aasaasay dalada beedha waxaa loo soo gaabiyay Puntland Education Development Association ururka horumarinta waxbarashada Puntland. dalada beedha waxaan u aasaasnay hirgelinta iyo horumarinta waxbarashada bulshada jilicsan. waxaa jira research tiro badan oo aan sameynay anagoo dhalinyarada Puntland oo ka kala socda dhammaan deegaanada Puntland, Boosaaso, Garowe, Qardho, Puntland iyo Kalkac. haddii research tiro badan aan sameynay waxaa jira boqolaal daladood oo magaalada Garowe ka aasaasan gaar ahaan caasimadda Puntland, kuwaas oo asaasan ahdaaf iyo ujeedooyin kala duwan. waxaan ku wada tashanay oo aan ku wada midownay inaan aasaasno dalada loo yaqaano Puntland Education Development Association, dalada ururka horumarinta waxbarashada Puntland, taasoo ka shaqeyn doonta horumarinta iyo waxbarashada bulshooyinka jilicsan sida IDPS-ka, dadka adultka iyo waaweyn, dadka childrenka ciyaalka yararka aan waxbarashada awoodin, waxa kaloo loo yaqaano dadka disabled personska, yani dadka naafada ah. dalada marka asaasinay waxaa jira ujeedooyin iyo ahdaaf tiro badan oo asaasnay. waxaa jira waxyaabo tiro badan oo noo qabsoomay, sida tusaale ahaan inaan dadka qaybtooda oo kale aan waxbarashada awoodin aan waxbarashadii aan ka kaabno annagoo adeegsanayna ka tabar ahaanteena iyo haddii cid kaleba naga caawin lahayd. sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaano waxbarashooyinka waxaa kala qaybinay laba qaab, wax loo yaqaano written iyo wax loo yaqaano school systemkii, yani dadka qaybtooda in anagu inta u tagno aan gacantii wax ugu soo dhigno oo dad dalada ka mid ah oo dalada ku dhex jira ay marka qaybta inta waqtigooda qayb ka mid bixiyaan ay tagaan meelihii kaamamkii inay wax mataqaana dadka waxbarashada usoo dhigi karaan oo waqtigooda qayb ka mid ay siin karaan. waxaa kaloo aan 99% aan ku rajo weynaan barnaamijka school systemka ama wax loo yaqaano certificate learning, yani in dadkii qofkii aan geeyno school waxbarashadu ka bilaabo 1 ilaa up to form 4 aanu noqon qofkii inta micnaheedu aan waxbarashada aan barno ama furtaan oo asaxno ama qoraalka aan taa qofku u hagaajino inaan hadhowdi aan ka tagin oo mar dayacaan aan uga tagin, laakiin aan isku dayno qofka inta waxbarashada uga bilowno ilaa up to form 4 soo gaari lahaa. sida ogtihiin magaalada waxa loo kala qaybiyay laba qaybood baa kala qaybinay. dadka disabled personska ama IDPS-ka magaalada dhexdeedana city center-ka qadeed baa degan, waxa loo yaqaan remote area magaalada banaankeedana qayb baa degan. dadka remote area ku nool waxay u baahan yihiin qaab iyo system ka duwan dadka city center-ka degan, qaab ka duwan buu u baahan yahay in loo dhaqmo. tusaale ahaan dadka IDPS-ka magaalada banaankeeda ku nool waxaa jira dad aan awoodin waxa loo yaqaano basic needs, yani tusaale ahaan qofku inuu wax barto wax ka muhiimsan inuu horta wax cuno. yani qofka hadduu uusan helin waxa uu quudan lahaa tusaale ahaan foodka oo kale, dee waxaa imaanaysaa in waxbarashadiisii iyo hawshiisii ay iyada dib u dhac weyn ay ku timaado. marka waxaan ka taxadirnay maadaama barnaamijku yahay Puntland Education Development oo waxbarashadii iyo horumarkii bulshada aan isku jirno, dadka qaybtooda aan foodka haysan oo kale waxaan isku daynay qaab aan wax ku gaarsiin karno. waxaan xaggan aan fariin ugu dirayaa dhammaan dhalinyarada reer Puntland, gaar ahaan dhalinyarada ku nool caasimadda Garowe. barnaamij waxa weeye hadda garaadsaday oo hadda meel fiican maraya in cid walba oo barnaamijyada noocan oo kala dayanaysa ama social workers ka dayanaysa in horta barnaamijkan nagala qayb qaataan. waxaa kaloo aad ugu rajo weynahay in barnaamijkan uu dhammaan gobolada Puntland, tusaale ahaan Qardho oo kale, Boosaaso oo kale, Garowe oo kale, Puntland oo kale, Kalkac oo kale inuu si wacan uga shaqeeyo. waxaan xaggan uga mahadcelinayaa dhammaan dhalinyarada barnaamijkan hor fadhida oo sida quruxda badan u dhageysanaysa in barnaamijkan uu yahay barnaamij taabagal ah oo dhaqaaqaya, haddii noqon lahayd xaggeena ama xag kaleba inaan si wacan ugu soo wada jeesano sida barnaamijka aan lagu dhaqaajinayo. dhalinyaro bulshada wax baratay waxay ka anfac badan tahay kuwa aan wax baran. Ilaahay subhanahu wa ta'ala quraanka soo ku leeyahay qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, yani nabi maxamed dadka wax bartay oo wax garanayay dadka aan wax garanayn miismini wama inma yatadakkaru ulul albab. waxaan ku rajo weynahay dhammaan bulshooyinka reer Puntland in barnaamijkan sida ugu dhaqsiyaha badan oo ugu wanaagsan inaan kala qayb qaadan doono. taageerida barnaamijkan waa helnaa haddii noqon lahayd dal iyo haddii noqon lahayd dowlad. cid ugu horeyso barnaamijkan ugu taageeray nagu garabsiisana waxa weeye waa dadka reer Puntland. aad baan u mahadsantihiin. barnaamijkan waxaan rajaynayaa nagala qayb qaadataan.